وقيبتي أفراد شكذي متان عيدت لقي استيال يأذين ككلا حليل فرنه أنا شكذا أسوكين حيرو إذن حصوصية وحي إنو توقتي وعايس جان عسانيه سيبر براو عيد سوقاري أول كبارا لورنتي لايو بديعوين كلا شاديه أي أورها رايد أيوه قانك أوهيا حسي شباني oo aha ninkii uu soo sheegtay ee uu magantiisa noqon doono ayuu gurihiisa u xusul duubaya isaga oo ku hamiyaaya talow macaawad guura ku gaadha mise waxa aad wado dhalaal cad hala wada arkay bari foog baad aqaladiisa hortooda awrta halka kaga dhigtaa isaga oo sidaa ku hamiyaaya waa tuu mataan ciidee dhaxda ka hela waa tan iswareysteen dabadeedna markuu ogaaday safarka wacays cidda uu ku socdo waa tuu dhacayo sida degdeg ah kula wareegay isaga oo rumaysan la iyada oo ciidada joogo isaga nin aan ahayn qof ama safar inuu magan gelin karo waa tuu waxa isku yiri wariyaha beenta kuu sheegay oo ku marin habaabiyey yaa kugu yiri geyiga ciideed aan laga magan galaa dabadeedna waxays oo laga kari isaga tidiisii wadan waa tuuye warkii baa la isxuriyey oo dal dheer oo idil degdeg loogu tabiyey waa sidii laga filayay xisigii magantiisa laga dhacay intuu ceeboobay ayuu ugaamay geed qariye ayuu waayey maalin uu hiil uga baahi badan yahay inaysan jirin ayuu raggiisii wada dareensiiyey qayladaa wilatay foolxumad daran bay ahayde xisi iyo barbaartiisii waxay go'aansadeen inay iska mayraan marka horese xigaale ayaa la yahay gafkii lagula kacay iyo xoolaha ka maqanba ay ka ergeeyaan dartiis dagaaladii u dhacay dartii geelii loo kala qaaday iyo ergooyinkii labada lafood u kala dab qaadayay in wuxuu dharaartii harsanayay geed haraca oo loo waabay habeenkiina wuxuu caanaha haleelada ku durduuranayay golo loo dugsiiyey golo loo kashkaashayo meel u dhaxaysa aqalada dhowrka bahood ah oo xirsi jabaane looga asteeyey isaga shidda ma hayso xoolihiisa inuu soo dhacsado laga idimaayo hawshu xirsi iyo xigtadiisa ayay ag taale soo inuu ka dhursugaa kuma habboona waa la isguwaabiyey dagaal humid iyo ergaba waa la isgarab wadaa warmaha ayaa la isu looshaday ugu dambaystiina dhowr bilood kadib ayaa waxaa lagu guulaystay safarkii oo wacays ka dhacay intii ugu badnayd in mataan laga soo celiyo wacays baase wuxuu dhaar ka maray iyada oo shay qurihii ka maqan yahay inuu guddoomo oo talow maxaa ka maqnaa wuxuu tabayay laba hal waa makaawi waxay ahaayeen kuu laba xabba ahoo waaweyn oo raggii hore ee soomaaliyeed uu luqunta ku xiran jiray raggii horena kama wada sinayne qaarkii magaca dheer yeeshay oo madaxnimo amaba geesinimo ku caanbaxay ayaa xiran jiray nifa ka soocmay ayaa ku taxaashi jiray maantana mataan oo aan waxba ka bixin ayay qorta uga laalaadaa markii haddaba laga baqay labada ahal dartood in la isugu jabo ayaa odayadii ergada ahaa mataan u tageen waxay ku yidhaahdeen mataanow labada hal ha lagaa gadee ninkii lahaa u celi markaas buu diiday waa lagu noqnoqday oo si walba wax loo tusay waase laga soo furfuri waayey si alla si looga soo meeliyo ayaa tab loo waayey cays isaguna ma damacsana makaawigiisii oo loo keena mooye inuu saaxil dib ugu noqdo amaba uu alaabtiisii kale guddoomo xisi baa kolkaa muddo u qabtay waa la gaaray labadii halse kuma soo noqon muddo labaad iyo saddexaad ayuu haddana u qabtay giddigoodna waxay dhammaadeen iyada oo hantidii maqnayd aanay soo gacan gelin dhowr muddo haddii la dhaafay xisina uu maalinba maalinta ka dambaysa ku amaahanayo ayuu wacays hiyi kacay waxa uu bilaabay gabayo laftii xisi jabaana ku guwaabinayo isaga oo doonaya intay malaha dagaal qaadaan mataan ciideed ee jiribka uu yahay inay makaawigiisii uga soo dhiciyaan waxay odhan jireen martida iyo magantaba afgaabni baa ku habboon wacays baase diidayo gebiyey wuxuuse laayay safarkii uu ciid la soo aaday wuu isla hadlay wuxuu xusuustay dhulkii uu ka yimid darajadii uu ku haystay intii uu xirsi sugaayey maxaa dulbaax ka baylahay maxay ilmo adalhadii duulaan bixiyeenoo toga herar haleelo ka soo qaadeen maxaa saami uu lahaan lahaa weydaartay muxuu geeliisii dayacan yahay maxaase caano laga lisay qeyrkii ka durduuranaya maxay gacalisoy dahabadii u dhaxday kolba aqalkii u asoosi iyada oo u toog haysa oo talow macaawu imaan ma beri buu soo dhici ku tallamaysa ma hebel oo reeraha u nool baa sidan la igeli lahaa alla meesha ma malagay baa ku galay maxaa ay dhigay ma waxbaa iiga soo socda bal maan isaga dhaqaaqo tixdii uu sidaa ugu calaacalay ayaa waxay ahayd dawlooy ba ey
هير أوجاس نلا جود دين وعي هدو دوب يقولون ليها نلا دن قابينه دك دك لا ينندي هالقوا يا دو قصوا مرأي إمن كي دع ذي ذي رجال دوام مرأي ساي إمن كي إلى على ذا أدري دو حيا ذي هرير إمن كي نرجعها لعذ القمين ذا عطك عن لقاية إمن كي أمركها لقد دفسين سلكت الدولابي إمن كي من وين سو دكسي ذهب ذي ذي دل ميان كسوقي حول وادو قصوا بحاي odaygii oo maganta u ahaa waa xirsi jaban ee gabayga ma u garaysan waxay la ahayd inaan waxba ha karaan hantidii wacaysna soo dhiciyay oo maraha wax kale ka doonaayo go'aan ahayn wax walba iga heshay kuuna soo dhiciyay madar aan ku dhisaad iga doonay ayuu ugu daray taxdan jawaabta ah ee ugu hal celiyay wuxuu yiri haduu duubigii mood yahay rag baa dagaaladii yaalay waa taan dar xirankaaga dhigay harada waxaa dooni daar ahayn dugay ayaa sheega وعيس إساغونا مركيسي تحلا مقرايسان وحي وحسي كتر سنعي أيو أوقتا كعدي مكاوغي سمتان عيداد وقلبور كمساحا أيو أيو قعانا يا أو عرفكا كلفتاي إن حسي يرجي سلقوهي من متان أبهقية كارا أيو كدعوي مركاس بو تحلا عرص ومن ليدا كوغر نقصر موت كيغا أو دغن ميان غيرر لغو ميسين ماشي انتي يتمد ميان مرمرو قادن مرقفكي كسوهري ميان لغو مراديسان مما كاوي غيغان قلدور لرم مساحينين مما تانك حرم باندرتي لوغو مري واين لما تشيرت اوكعا ميان مغانا لو واين نفتو اني معانتهي انا اكو مرخاتيهي ماشي من داوله تكسو كل مسال معها ورقع الكا هوايني رقو هدو ديرو روائسكو بيضو نين ان برتو كاريني متلتيه كعو متان وحيي ايغا سولعي ايو عايسكو سو قبقبي جوابتيس حسي كوانا تحضا وكعروضي وحي أولئك هاتا إنو وعيس أبالاوي هاي دي القافنا كودر صدي وحو قريسان وهاي إن لقد دفيرو هو كاركي وكبري سود إنتا موتكي مغنتي سلقد عاي مركاس أيو تحت وابا كعليي تي وعيس تاسو وكويري هلا تدي وعيسو نفبا كاهران هاليني وهيد هير والاقين هلا الحمان تاسي واتي هالي لدو درتا هلا كو أودنا إيدي هبكا ما نوديقين تيرهون هلي وحاقي taan ciideed gabayada la isu celinaya way soo gaareen wuu dhuuxayay wuuna ku raaxaysanayay wuxuu baraka roona u qaatay wuxuu oo falay wacaysi iyo xasda jabane inay ku eedoobaan haliyeyga ciideed buu isu haystay aas laga maagay inuu yahay ayuu isu rumeeyey meeleydii wacaystirin jiray ayuu xusuustiisa dib ugu soo celiyay kolba saddex meel soo uu jeclaystay ayuu ka dhexelay ma makaa wageegaan galduur lala musaaxaynin ممتان كحرم باندرتي لوغو مري واين نن ماتيرتا اوكا ميان مجانا لو واين ومرخاتي او وحبدن سوغاي وا ايريو اسلويني سي عاده سي ساراي وا سدح ميرسو كبلكي سي اد او سي لبن لاباي اودادي وعيس و اقونسداي الله الهي ادغونا اسبرو او شيخ سببتا ان اد دحدو كوغو جيداي ايو متان كوتشبا ماركاس بو فارين او درا و هو اوغو يارا انو او يمادو سي او مكاوغيسي او غودونسيو وعيس مرها جيسي بو اهاي تلديسي و اوغولاد من داسوريو هبينكي او لوغي وابنكي كلكي تهاي ايو لبدي هل سو قاداي او وعيسو وخا دحي دونا ان دوعيا دارين او هاينن لا سو جوكسري intii uusan ku sii gudoonsiin ayuu u mariyay tax ugu sheegayo safarkiisii oo dhacay inuu rakku xiniya baarayay siduu yiri waxay ka ahayd inuu dareensiiyo isaga mooyee cid magan gelin kartaa inaysan jirin hadda kadibna uu dowgu yahay haddiiba uu ciid kabaran la soo aado inuu isaga uun soo sheegto wuxuu mataan yiri shanta reer oo baxa waadle waa kala shisheeyaane ha yeeshee shaf iyo gowrac waa kala shishlaadaan rag baan sharad ku beenaynay ee kuma sideeyeene labadeenna oo shaarugta yaan shuqul xumaadeene hadday sharaf lahaayeen bal yaan soo shafeecsadaye adaan sheeyadii kuu huray ee sharac lay qaado oo labadii hal gacanta ugu riday malaha waa maalintii uu mataan ugu tala roona barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo joogo waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybtii shanaad ee shirkadii mataan ciideed hana iloobina dhagaystayaal weedhi axmed maxamed ee ahayd xasan mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin